محمد موسى علي راه محمد موسى علي بالي مغايا ان وحن ربا ان انا راهدو سو نو شيغي مشرحو حاس لي قف كستا او مسؤول نغنيا صدح ريمود لا مارمان جير انو فهمه انو فهمه وحي الهي عداله انو فهمه واقع وكنول يحي يو وحا امامليه يو وحا مسؤول كنغنيا انو فهمه اسلامر كان انو هلو فرسما يقان انو يحي قفكاس لبدا ماركي ولا سو دبقلها sidaa noo sheegtay ee cadaaladna waa kugu tumeynaa iyo inaad waxyiga ilaahay iyo aad fahamtid iyo sunnaha waaqicana waxaad noo sheegtay inaad si fiican uga dharagsan tahay farsamayo xumana inaysan ku helayn baan malaynanaa insha allah ilaahayna waxaan malaynaa waxaan rajaynayaa kugu guuleeyo marka mushkilad baa jirta qarankeenni hortaagan inuu sidii ahayd u hanqaado tii horena inay ka dumisay haddana jirta shukuladaasina waxay dhex taallaa hay-adaha dowladda waxay dhex taallaa dowladda dhexe iyo goboleedyada mushkilad weyn oo aan dhaha laga qarsan karin baa jira adigoo soo koobaya waxaan oran lahaa yacni sida maxay tahay mushkiladda dhex hortaagan ma dastuur baa ma siyaasad baa ma damac shaqsiya ma yacni mushkiladda hortaagan qarankii soomaaliya inuu hanaqaado oo intaasoo madaxweyne isbedeleen oo intaasoo ra-iisul wasaare maalin walba la isbedelo yacni mushkiladda dhabtaas sida ay u fahmaan soomaalidu sida aad ka fahamsan tahay waan islaami mushkilada dhafdhabarka u ah oo dalka uu ka hana qaadi laayaha maxay tahay aniga taas dayn la i weydiiyo waxaan dhihi lahaa dowladnimada soomaaliya oo curdun ah macnaha dowladnimadu way facal yartahay sideedaba lixdan ka sana dowladaha haddii loo fiiriyo ma fac weyn waa waqti kooban waay laakiin haddii la ablaablaytag wax badan ay noqon kartaa waxay noqon kartaa fahamka dowladnimadu liito waxay noqon kartaa nimankaan argagixisada oo dadka laynayo waxay noqon kartaa dalka oo marka horeba aan maalgelin fiican inta lagu sameeyo dhaqaale ka soo bixin waxay noqon kartaa dadka soomaalida oo manaha dad dhalinyaro u badan oon shaqo haysan waxay noqon kartaa positionka aan ku naalno istraatiijiyada ah oo lagu tartamo waxay noqon kartaa xiliyo in la kufo aysan ahayn ama dowladu aysan duminaa dowladdii dhexe naga duntay waxay noqon kartaa jidka aan dowladnimada u qaadnay oo wax ka qaldan yihiin laakiin isku soo duuduuba dowladnimada oo dowladnimo fac weyn aan ahayn soomaaliya oo lixdanka sano kaliya wadamada qaarkood shan kun oo sano laba kun oo sano saddex kun oo sano ama kun sano shan boqol oo sano toddoba boqol oo sano ay nidaam soo isticmaalayeen laakiin sidee loo xallin karaa ka muhiimsan waxaas waxaa loo xallin karaa inaan aqbalno adduunyadu sida ay u nooshahay ay u kala dambayso ay wax u maamulato inaan wax u maamulanno musuqmaasuq wax noogu dhisnaan mayaan waa inaan iska dayno eexda iyo qabyaaladda waxma noogu hagaagayaan waa isku fahmaynaa waa isku dilaynaa waa inaan iska dayno waxa aan ku heshiino waa inaan meel marino haddii aan meel mari weyno waa inaan heshiis kala galno oo heshiiskaas kale u yimaado waa inaan is-aamino inaan simannahay inaan aamino dowladaha habka loo dhis inaan dowladda u dhisano waxyaabahaas oo idlo heshiisyada adduunyada ay gasho inaan wax ka galno